وفتي بلادنا هو جامين يو وسير كوسارة دعريما جودة الجمهورية الصومالية لان أيام أنت كرمير هؤلاء كويم دكان كا دكمة بورما قبل كأودل وحنا كوه هلينا يي وسير كوسارة هرمان انت بيا الصومالية لان وحنا وجدد السعودية الكيسة كل شيء إن يدونيان إن يسوق بجبيان أريما مشروع بيا قلبيت كبورما أودوان dibaatka dhacday waxana wasiirka arimaha gudaha oo ay weheliyaan wasiir ganacsiga warshadaha iyo dalxiiska wasiiradii hore ee qorsheynta boosada iyo iskarsinta maayirka degmada Boorama bara saabka ay kulan la qaateen madaxda ciidamada kala duwan ee gobolka ka hawlgala waxana kulankaasi laga gaadhay sidii amniga loo sugi lahaa deegaanka degmada Boorama waxana kulankaasi uga horeeyay ka hadlay barasaabka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali waxana uu sheegay uu gaaminayo wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed iyo wasiirka horumarinta biyaha Maxamed Muuse Diiriyaan labada wasiir dhammaantii nooga yimi halkana u maraya iyo xaaladda biyaha ee u xayrayd arrimaha ninkii la dilay dartii nooc sida looga wadaa xaatun lahaa amba maanta loo ambaqa loo furihaa ama hawlahooda loo gelihaa bay u socdaan waxaan leenahay wasiirro welkan wasiirkii ganacsiga iyo dalxiiskii warshaduna sabu horu noola joogay wasiirkii hore qorsheynta iyo wasiirkii hore ee boosaha sidoo kale waxaa isaguna halkaas ka hadlay wasiirka warshadaha ganacsiga وحنا وتلمامي هل كان خصوصنا إلى أفرش هلا هن بالجديدة إلى هنا لقبتين وحنا لها واحد بنا بس قبتين يدي كنا ونلسي تيرينش هذه يد بحالة دو في عن تهاي إلى هنا وحنا الجين يا من نلوضه يمكن وحنا لله هاي خصوص دوام sidoo kale waxay isaguna halkaas ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Soomaaliland Maxamed Muuse Diiriye waxna uu ka waramay aanu soonaa waxa weeye dowladda ku dalkii oo kormeer waan nahay gaar ahaan waxaanu soonaa dhacdadii halka ka dhacday ay hawshii socotay biyuhu u yar hakadeen dilkii halka ka dhacay taasoo nagu hoggaaminaya wasiirka arrimaha gudaha oo shilka gudiyada halka ay marayso seen xugo qabanay sidii biyihii iyo hawshii ka socotay maxaa dadka wax lagu qabanay ay uga sii socon lahayd waxaa ku soo dhaweynaya wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha jamhuuriyadda Soomaaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa waxa uu ka waramay ujeedada socdaalkooda oo uu ku tilmaamay inay tahay sidii dhibaatadii dhinaca ceelasha biyaha ee galbeedka Boorama ka dhacday loo soo afjari lahaa isla markaasina ay kulamo kala duwan ula yeelan lahaayeen bulshada noocyadeeda kala duwan aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa waxaanu soconnaa gobolka Awdal magaalo madaxdii Boorame hawlihii arrimaha biyaha iyabaanu doonaynaa inaan hawlaheedii baanu soconnaa ta insha allahu bismillaahi alkariim waxaynu ku ballamaynaa uun horumarku haddii jeer nabaddu ku xidhay gobolka nabadda wuxuu ku caan baxay oodda uu lahaan nabadda marka waxaynu doonaynaa nabadda in laga shaqeeyo aad iyo aad waa caafi TV-ga qaranka Soomaaliland Boorama.